waxaan kaloo ku codsanaynaa degmada tuubo la yiraaha tuubo u dhaxaysa toorada iyo baaltaag oo dadka baaltaagid ay ku cabbaan oo tuubo aad u yacanta ahayd markii hore muddo badana laga hadlayey oo loo gudbiyey oo maamulka u gudbiyey oo shacabka u gudbiyey oo aan waxba laga qaban in tuubadaasna la dayac tiro tuubadaana laka bedelo oo biyahaas magaalada sidii kusoo gaari lahayn si fiican loo gaarsiiyo water point-yarana loo kordhiyo haddaan reer baaltaagid nahay oo anoo ku hadlaya markaas centerka baaltaag anoo ku hadlaya tuubadaas in laka bedelo dayactir naloo qabto centerka baaltaag hadda trib walba ama sanadka labadiisa dhinacba waxaa laga qaadaa canshuur iyo dakhli baa laga qaadaa oo ka xarooda adugu qiyaastii lacag lagu qiyaasa 120,000 baa ka xarood sanadkii ama 150,000 sanadkan iyo sanadadii horeba wax uga soo noqday ma jiraan dadkaas lacagtaa unbaa ka xaroonaysay waxay u baahan yihiin waxqabad waxay u baahan yihiin in wax lagu soo cesho waxay u baahan yihiin in la dhagaysto waxay u baahan yihiin in la dhex tago waxay u baahan yihiin in la waraysto in xogtooda la ogaado in dhibaatada jirta loo kurgalay u baahan yihiin oo baahan in degmada inta la noqdo gudoomiye degmo ama qof xaafiis jooga aad noqoto aad degmada aada soo dhaafin maamulka hadda jira waxaan ku dhaliilaynaa inaysan socon inaysan dadka dhex tegin inaysan dadka waraysan inaysan dadka xogtooda helin ay degmada un ku egyihiin baan caddaynaynaa oo aysan noo imaan annagu haddaan reer baal taaginnahay ma jirta cid maamulka degmada ah oo wax shira ka qabatay hadda intii uu gudoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay axmed xasan uu xilka hayay iyo maamulka kaleba ma jirta cid timid oo ka qabatay wax shir ah iyo wax wacyigelin ah iyo wax waxqabad ah oo loo sheegay oo dadka ama laga dhagaystay ma jiraan waxaa noo yimid niwaan mucaarad ah oo musharaxiin ah bas baa noo yimid xitaa xisbiga b b a tartamaya waxba kamaana arag taasna waxay muujinaysaa dee inay nooga maqan yihiin waxyaga inay ku maqan yihiin wax yaga ku maqnaana ay la maqan yihiin iyaguna xilligii socdaalka halkan uu ku mareeyey madaxweynaha deegaanku madaxweynihii hore cabdi maxamuud cumar labadii waxyaalood oo socdaalka cagaarnaa uu bixiyey xilligaa isagu maadaama aan aad uga cabanayno islaan dhibaato badan buu idinku hayaa haddana dhib hadduu lahaa iyo hadduu dheef lahaa maanta uu isla tego anigu hadda hadalkiisa aad usii raacraaci mayo laakiin socdaalkiisii waxaa ka mid ahaa oo u bixiyey socdaalka cagaaran centerkan baaltaageed in matoor biyood loo qabtay ilaahay mahaddii matoorkaasna uu suurtagalay waa la qoday biyihii baa laga keenay qabala hoosaadkan oo 3 kilomitir ah tooradda la yidhaahdo buu matoorkaas ka mudan yahay dhuumaha biyaha loogu talagalay inay centerka iyo xaafadaha magaalada iyo waterboostiyada loogu talagalayna kuwa aan ku filnayn ba noqdeen centerka dhan oo baaxadiisu intaa la-eg tahay oo magaalo weyn oo qadiimiya ah iyaduna laba waterboosti bes bay leedahay magaaladu dhanka koonfurta dadka deganna waxay cabbaan biyo solar oo sifaysan dhanka tukashada dadka xigaana waxay cabbaan biyo wasakhaysan oo biyaha barkadaha ah alxamdulilah ilaahay barkadahana siiyey waxaan u baahannahay tuubada biyaha noo soo qaado matoorka nooga soo qaada in nala ka bedelo aad baan uga cabanaynaa haddaan nahay dadka deegaanka ku nool oo shacabka ah oo ganacsatada ah oo dhallinyarada ah oo odayaasha ah dhammaantood anoo afkooda ku hadlaya in la bedelo oo tuubadaas tuubo waxa weeyaan khasaare ah maalin walba way jabtay way dilaacday way xumaatay tuubo baariyo baaba'day baa ahayd marka in meeshii matoorkiina biyihii iskaga cabursan yihiin dadkiina aysan ka faa'iidaysanayn dhabarjo bay annagana nagu tahay degmadii iyo dowladda cidda noo matalaysana ay ku tahay waxaan doonaynaa marka baahida weyn oo dhaamka iyo baahida dadweynaha labaduba ay arrimaha bulshada ay tahay in wax badanna loo ka qabto tuubadaas waterboostidana loo badiyo ilaa 6-7 waterboosti bay u baahan tahay magaalada in la gasho markaasna qof walba xaafadiisa biyaha u gashado oo labada waterboosti magaalada ka saar dhuunta biyuhu soo maraana in iyadana tuubo fiican oo freshna loo geliyosan inasa canshuur bixiyayaal baan nahay dakhligaan bixinaa lacagoo dhan baan bixinaa waxa weeyaan waxaan nahay centerka ugu horumarka iyo maaragtaa dhaqaale bixinta fiican marka insha allah waxaan jecelnahay oo cod dheer ku sheegaynaa
هدي أن عطك يجو هرو بهن ما أنت أن كعيرنينا أننا كان كعبانين أو أن ما نسلاين هجر بالين كجلا هدنا هلمان بدن بشر إن أنا لك هلمامين إن أنا حرمنا نرود ما يسترو هذا كار حتى مرحلة كان برا صعب كنقوم مري أرنتا هو أجرسين وأوش يجني حافيز كدق مثلا أرنتا أجرسين يا ويري واحد حتى رغاقي فير فيرني إنشنير نمائي حتى واحد ديرن نقول يعني راهنا توبدي والد كبدل يا نومي موقن حرمنا وتربص إذا نلو بديو توبدي نبيه أسف عن ماركتا نلو كوه هكذا شيء مطور كين لوجا فايد سد لوجا ترقري مطور كين لوجا فايد هدي كله لما مطور كي معناته تشيل أنا حوجا جيل كعب هي أنت كان لوجا فايد سن ما هي بيها سنو أكو لمن أيان مطور كنا أكو حمانية.